Sultan Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur oo ah Suldaanka guud ee Beelaha Muuse Dharye ayaa waxa uu ugu baaqay bulshadiisu inay cod iyo cududba ku taageeraan murashaxiinta Boqor Axmed Iimaan oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo murashax Barkhad Jaamac Xirsi Batuur oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Suldaanka oo Bulsha TV la hadlay ayaa waxa uu bulshadiisa ugu baaqay in maanta loo baahan yahay inay codkooda iyo cududoodaba labada musharax ku soo saaraan. Nahay Beelaha Muuse Dharye ama Muuse Dhireed, waxaanu musharaxiinteydii bilowgiiba geynay xisbiga Kulmiya. Xisbigii Kulmiya nagama aqbalin ee waa nagu soo celiyey, iyadoo uu afhayeenku ku sababeeyey inaanan jeclayn in la isdhinac yaaco inaan taladii u daynay xisbiyada mucaaradka. Runtii niyada waxa weeyaan Beelaha Muuse Dharye ama Muuse Dhireed golaha wakiilada wax musharaxi Maroodi Sheekh uga taagnayn iyo gobollada kale dhanba golaha deegaankun xisbiga ucud uu soo saaray Maroodi Sheekh iyadoo aan wax fara badan la weydiin, iyadoo aan talo badan xisbiyadu noola iman, iyadoo waxa weeyaan iyagu ay taladooda wataan wixii oo dhanba markaa laysla soo dhaafay. Runtii heerku wuxuu yeeshay shirar, wax badanna waa la isweydiiyey. Waxaa noo muuqatay marka si kastaba culayska noogu dhaco, waa dareemi kartaa Beeldhan oo dalka gobolladiisa intiisa badan degan waa ay xisbiyadu ka joojiyeen inay musharax golaha wakiilada ay u soo sharaxaan ay suurtagal weyday culayskeedii iyadoo leh. Haddana runtii waxaanu u aragnay labada xubnood, midna golaha wakiilada tahay, midna ay deegaanka tahay, mid yahay ninka Barkhada afhayeenka xisbiga Wadani, midna uu yahay Boqorka inanka u dhalay Maxamed Axmed, Maxamed Boqor Axmed. Runtii iyagoo taagan Maroodi Sheekh, si kastoo taladu ay noogu ciirtay, si kastoo oo naloo jeerjeeray, haddana runtii waxaanu u aragnay inay gobolnimadu iyo sharaftu ku jirto labada inan la soo baxno, labada inan in loo codeeyo, inna fiya maalba la duldhigo, ayaa runtii waxa weeyaan go'aankaas ayaan u aragnay inay gobolnimadu ku jirto. Mid waa reer Sheekh Muusa, waa ninka Boqor ku dhalay ee golaha deegaanka u sharaxan, ninina waa ninka Barkhada oo laftigiisu nin reer Hargeysa hayb ahaan kaba soo jeeda beesha Madhibaane, laakiin waa niman abtu u nahay. Labada nin Maroodi Sheekh taagan, ninna Islaam baa dhashay reer Sheekh Muusa, midna oday reer Sheekh Muusa baa dhalay. Waxaan u aragnay gobolnimadu inay ku jirto, ay raganimadu ku jirto, inaan codkayga siino, inaan iskula barbar taagno, innamada inaan soo saar talo badan. Runtii aan saluugnay way jirta, laakiin wixii oo dhan waxaan ku liqnay maxay gobolnimada ku jirtaa, maxay sharaftu ku jirtaa, maxay karaamadu ku jirtaa. Waxay karaamadu ku jirtaa iyo sharafta iyo gobolnimadu inaan soo saarno inaan ka abtigaan u nahay. Dhinaca kale, Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur ayaa Beelaha Soomaaliland siiba bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Sheekh waxa uu ugu baaqay inay la soo saaraan labadaasi musharax ee kala ah murashax Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Sheekh, iyo murashax Maxamed Boqor Axmed Iimaan oo isaguna u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Beelaha walaalahaya ee reer Soomaaliland ee ood wadaagtaan leenahay, iyadoo
in badan aan isku dhiirigelinaynay oo di ab ka dhow in badan baa nidaam ahna codkayga maanta timid maanta awdal golaha wakiilada ciidanka uga ma sharaxna tagdarna golaha wakiilada ciidanka uga ma sharaxna sal iyo sanad waxba nooga ma sharaxna golaha wakiilada deegaankana mala mid iyo laba sharaxan intaan ogahay macnaheedu waxa weeye mar haddii gobolladaas aan cid nooga sharaxnayn dee codkii idinkaa laydi siinayaa kii saaxil idinkaanu idinku garab istaagaynaa kii waxa weeyaan sool idinka idinku garab istaagaynaa dhaw soomaalilaanu kii sanaag waa la mid waarnimayow gobonnimadaa ka tegina intaasoo gobol baa codkayga yaalay aan idinku daaqne maanta haddii maroodsheex aanu taagannahay war codkiina noogu deeqa maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500 hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom